haddaba hiingada waxay timaadaa markuu isku soo aruurid aan xakameysnayn sameeyo muruqa loo yaqaano diaphragm. haddaba muruqan loo yaqaano diaphragm wuxuu u dhaxeeyaa habdhiska neefmareenka iyo habdhiska dheefshiidka ayuu u dhaxeeyaa. mararka qaar waxaa dhacdo inuu sameeyo isku soo aruurid aan xakameysnayn. markuu sameeyo isku soo aruurid aan xakameysnayn waxaa dhacayso inuu xirmo focal codka ama meesha codka ku sameysmo ee dhuunta. markuu focal codka xirmana waxaa sameysmaayo hiccups ama hiingo ayaa sameysmayso. bismillahi raxmaan raxiim. assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. guud ahaan muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa hiingada iyo sida ay ku timaado ayaan ka hadli doonaa insha allah. haddaba hiingada waa cilad lagu arki karo bini'aadamka. inta badanna waxaa la yidhaahdaa hiingada haddii ay ka badato 48 saacadood qofka waxaa wanaagsan inuu booqdo dhakhtarka. haddaba hiingada inta badan waxay timaadaa marka uu isku soo aruurid sameeyo muruq loo yaqaano diaphragm kadibna uu xirmo focal codka ama meesha codka uu kasoo baxayo bini'aadamka taasoo ku taalo dhuunta. haddaba hiingada waxyaabo kala duwan oo sababo ayaa jiro. markaan sheegayno waxyaabaha sabababo waxaan kala qaadaynaa laba qaybood. tusaalahaan hiingada haddii ay ka yar tahay 2 maalmood ama 48 saacadood waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid ah cabista cabitaanada loo yaqaano carbonated beverages ama cabitaanadan gasacdaha ku jiro ee carbonatedka loo yaqaano ayaa inta badan sababi karo. sidoo kale cabista alkolada ama qamriga waxay sababi kartaa inuu qofka ku timaado hiingo. sidoo kale farxadda badan ama welwelka badan mararka qaar waxay sababi karaan inuu qofka ku yimaado hiingo. kale xitaa waxaa la yidhaahdaa isbedelada lama filaanka ee ku yimaado tembereejarka jirka waxay ka qayb qaadan karaan hiingada ka yar 48 saacadood. sidoo kale waxaa jiro hiingo sii jirto wax ka badan 48 saacadood. taas ayaana khatar badan oo waxay noo caddaynaysaa inay jiraan waxyaabo halis badan. haddaba haddii ay hiingada ka badan tahay 48 saacadood dadka waxaa lagula taliyaa inay booqdaan dhakhaatiirta oo xaaladaasi waxay caddaynaysaa inay jirto xaalad khatar badan. waxyaabaha sababi karo hiingada ka badan 48 saacadood waxaa ka mid ah waa dhaawacyo ku yimaado neerfayaasha jirka ama in neerfayaasha cadaadis la saaro waxay sababi kartaa inuu qofka ku timaado hiinga sii socoto wax ka badan 48 saacadood. sidoo kale dhibaato ka jirto maskaxda ayaa sababi karto inuu qofka ku timaado hiinga sii jirto wax ka badan 48 saacadood. haddaba neerfayaasha loo yaqaano central nervous system sida lafdhabarta ama xangulaha iyo maskaxda haddii cilad ku timaado bukaanada waxaa lagu arki karaa hiinga sii jirto wax ka badan 48 saacadood. sidoo kale cudurrada ama xaaladaha ku dhaco metabolismka jirka waxay sababi karaan hiinga ka badan 48 saacadood. haddaba ciladaha ku dhaco metabolismka jirka waxaa ka mid ah cudurka macaanka ayaa ka mid ah. bukaanada qaba cudurka macaanka waxaa inta badan lagu arkaa ama waxaa lagu arki karaa hiinga ayaa lagu arki karaa. sidoo kale cudurrada ku dhaco keliyaha ee saameynta ku yeesho metabolismka jirka waxay sababi karaan inuu qofka dareemo hiinga ka badan 48 saacadood. sidoo kale daawooyinka qaar waxay sababi karaan hiingo jirto 48 saacadood. daawooyinkaas waxaa ka mid ah daawooyinka loo isticmaalo hurdada ama daawooyinka loo yaqaano sedative drugs ama daawooyinka hurdada leh waxay sababi karaan inuu qofka dareemo hiingo wax ka badan 48 saacadood. sidoo kale daawooyinka loo yaqaano steroidska sida prednisolonka iyo dexamethasonka waxay sababi karaan hiinga sii jirto wax ka badan 48 saacadood. haddaba haddii aad tahay bukaan la il daran hiingada haddana dareemaya wax ka badan 48 saacadood waxaa ku wanaagsan inaad booqato dhakhtar